kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helida cadaalada dabaad kan dhigistayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka marinu helida cadaalada waxaan ku soo qaadan doonaa naafada iyo xuquuqul insaanka waxa warbixin naga siin doona agaasimaha wada xiriirka iyo wacyigelinta ee komishanka xuquuqul insaanka liban abdullahi jaamac liban bar waxaad inooga warantaa xuquuq intee leeg ayay leeyihiin dadka naafada naafada horta iyo xuquuqul insaanka waa laba shayna aad aanu kala maarmin naafnimadu horta waxa muhiim ah in la fahmo inay tahay naafnimadu arrin xuquuqul aadame dadka naafada ah funti waxa kamid ah dad qaba naafo mid jireed ama maskaxeed bulshada inta badan waxa la moodaa qofka naafada inuu yaqaanaan qof ay arkaan isagoo wheelchair ama baaskiilada saaran ama isagoo fadhiida marka way farbadan tahay waxa loo kala qabay mid jireed iyo mid maskaxeed ba marka macnaha guud ee marka la yeeyo naafnimadu intaas lagu soo koobayaa si guudna marka loo fasilayo naafada xuquuqul aadamaha horta marka ugu horeysa waxa muhiim ah in la fahmo dadka naafada ahi inay runtii ay haystaan culaysyo fara badan oo ay bulshadu ku hayso taasoo runtii xaqiraysa jiritaankooda waxaa kaloo dadka naafada ahi ay dadka kala siman yihiin inaynu gebi ahaanba inagoo aynu wada nahay dad wada bini aadam ah oo sharaf iyo qiimo dhammaystiran iyaguna ay leeyihiin sidan dadkan caadiga iyagu uu lixaad ku dhammaystiran yahay naafada xuquuqul aadamahuna qarnigii koowaad ee diinteena islaamkuba sii caddaynayso ilaahay inuu sheegay horta in bini aadamku ama ha noqdo mid naafa ama ha noqdo mid isagu aan naafa ahayn oo ay laxaadkiisu u dhiman yahay inay isku sharaf iyo qadarin ay wada leeyihiin laakiin lagu kala duwan yahay uun qofku iyo yaqiintiisa iyo cibaadada marka taa laftida ku tusaysa diintu intaan la soo sheegin iyo shuruucdan iyo xuquuqul aadamahaba inay diintu iyo ilaahayba inuu dadkaa naafada xuquuqdoodii kitaabkiisa qur-aanka e oo runtii uu ku sugayo dhammaan dadka naafada ahi waxay runtii xaq u leeyihiin in runtii laga ilaaliyo takoorka iyo inay si buuxda oo u siman u helaan dhammaan xuquuqdooda aadamaha sidoo kale waxay xaq u leeyihiin in la tixgeliyo baahiyahooda gaarka dhammaan sida qorshayaasha dhaqaalaha oo kale iyo arrimaha bulshada dowladaha waxaa waajib ka saaran dadkan naafada ee aan awoodin iyo iyagu iskooda wax u qabsadaan inay u sameeyaan ganacsiya yaryar oo kooban ay naftooda iyo kuwa qoyskoodaba ay runtii ku horumarinayaan waxaa kaloo dadka naafada ahi ay runtii mudan yihiin laga ilaaliyo tacadiyada sida dhaqamada gurxaan oo kale bulshooyinkeena laga yaaba qolaba inay dadka naafada ay runtii ay fikrad khaldan oo gurcaan oo laga yaabo generation iyo taariikh hore ay tahay arrimo laga soo waarisay oo kale inay ku hayaan sidoo kale waxaa jira iyaga laftooda xeerar runtii culays ku ah dadka naafada oo la moodo inta badan xeerarka marka la sameynayo dadka xeer xuurayaasha inay inta badan uun fikirkooda ku yara kooban yahay un dadka laxaadka qaba si xeerarkaasi ay uga manaafacsan lahaayeen iyo dhammaan takoor kasta iyo xadgudub kasta oo runtii dadka dhibaato ku haya ayaa iyaduna muhiim ah in dadka naafada laga ilaaliyo si guud marka loo eego tirakoobyada ugu dambeeyey ay runtii ay bixiyeen hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo bankiga adduunka inta badan waxaa lagu qiyaasay ilaa 500 million oo qof oo runtii inagay naga mid ah inay maanta la nool yihiin xaalad naafo ah taasoo aysan u soo sheegno aan ahayn uun qofku inuu lixaadku naafo ka yahay mid maskaxeedna runtii ay ku jirto marka la eego 500 million oo qof runtii waa almost adduunka waxaa lagu qiyaasay ilaa 7 billion 500 million marka waa runtii tiro aada u fara badan marka taas waxayna tusaysaa naafnimada inana ahayn uun wax uun dad gooni oo khaase inay bulsho tiro intaa layga ay la nool yihiin ay shay caadiya dhammaan dadka naafada ahi waxay runtii leeyihin xuquuq bil aadam oo mid dadka caadiga la mid ah saynu kusoo sheegnay haddana si kastaba ha ahaatee dhowr sababood awgood runtii inta badan waxaa la kulmay caqabado bulsheed ku saynu usoo sheegnay kuwa sharci oo runtii kowaalah iyo waxay u maraan tallaabooyin runtii fara badan oo iyo wadooyin adag si ay runtii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen sababaha inta badan waxaa keena dhibaatada u geysanaya dadka naafada inta badan saynu usoo sheegnay fikrado khaldan iyo dabeecado xunxun oo kale waxaa jiro kale khuraafaadyo iyo mabda ay dadka la wada duwaniyo oo cilmiga iyo naafanimada aan aqoon badan u lahay ay ka qabaan sidoo kale imika sharciga la yidhaaha ama axdigan la yidhaha CRPD ama axdiga xuquuqda dadka naafada wuxuu awood u siinaya in dhinacyo cusub laga eego horrintii marka loo doodayo dadka naafada dadkani weligood waa ahayn dad inagoo inagu soo nool marka imika generationkan cusub wuxuu baahan yahay fikirkii awel dadka naafada lagu eegi jiray runtii dhibaatadu ku ahay in intii laga yara duwo qaab cusub horta dhibaatada naafadu iyo xalkeedaba
oo runtii la jaanqaadaysa xilligan iyo casrigan aynu joogno inay in la qaado loo baahan yahay fikirkii hore laga yara laga soo gudbo. Waxaa kaloo jira habab kala duwan oo ku saleysan ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah ayaa runtii caqabad iyagu ku ah runtii fahamka guud ee naafada. Marka runtii la eegay dhinacyada caafimaadka, axdigan imkaynu sheegaynaa axdigan dadka naafada ah ama la yidhaah CRPD runtii kaliya ma siinaya awood ama fursad dadka ka shaqeeya runtii ay u duuda xuquuqda bulshada naafada ah. Sidoo kale wuxuu runtii xaqiijinayaa xuquuqda insaanka guud ee naafada marka laga eego dhinaca xuquuqda runtii madaniga oo kale, sida xuquuqda siyaasada oo kale ee dadka naafada ah. Iyaga laftoodaina sideenan oo kale ay runtii xaq u leeyihiin la doorto iyaguna ay wax doortaan. Xuquuqda dhaqaalaha oo kale, iyaga laftoodaina u siman yihiin khayraadka dalka, oo aan lagu faquuqin qofkaasi waa naaf, qofkaasi kartu ma laha inuu runtii ka faa'iideysto khayraadka dalka. Iyo runtii arrimaha bulshada, qofku inuu dhaqaaqdaya bulshadiisa iyo degmadiisa iyo deegaankiisa iyo gobolkiisaaba, inuu arrimaha bulshada isaga laftiisa ka qayb qaato, iyada lafteeda horta sharci u diidayaaba dadka naafada ma jiro. Iyo runtii dhaqameed ahaan, taasoo runtii la moodo taa sharciga iyo arrimaha bulshada marka la yara barbardhigo, si marka loo eego waxa la moodo arrimaha dhaqanku inay culays ku yarahayaan dadka naafada, iyada lafteeda waxay u baahan dadka dhaqanku in iyaga laftood wacyigelin ballaaran laga siiyo inay dadka naafadu ay yihiin dad inaga inala simano wax qaban kara. Agaasiman Liibaan, waxaad ka warantaa dacaayadaha iyo been abuurka ka haysta dadka naafada ah bulshada dhexdeeda ama bulshada ku haysa, maxay tahay markaa taasi? Horta dacaayadaha iyo been abuurka iyo khuraafaadka lagu hayo dadka naafadu maaha un shay ku kooban bulshadeena dadkan dega geeska Soomaaliya ilaa Itoobiya ilaa Kenya, laakiin shaygan waa shay caalamka oo dhan ka jira. Marka horta tirooyinku ha fara badnaadaani, waxaa jira qodobo fara badan oo khuraafaad ama dacaayado laga wada siman yahay. Kaas horta ugu horreeya in la yiraahdo dadka naafadu waxba ma qabsan karaan, taasoo runtii niyajab ku ah maskaxdooda iyo jiritaankoodaba. Qofku naafada waxa laga yaabaa hadduu jirka naafo ka yahay maskaxdiisa inuu isticmaalo, hadduu maskaxda laftiisa uu naafo ka yahay inuu jirkiisaba si buuxda u isticmaali karo. waxaa jira iyada laftooda khuraafaad iyo dacaayad been abuur ah in la yidhaah dadka waxa ku dhacday ciqaab Ilaahay ka timid ama waa habaar baa haysto kale. Ilaahay horta bini'aadamka dhan wuu karaameeyey, marka hadduu midna naafo ka dhigay midna caadi ka dhigay, waxa weeyaan dadka waa itixaan guudun baa loodhan karaa, laakiin maaha ciqaab qof si gooni ah lagu ciqaabayo. Taa lafteed waa dacaayadaha been abuurka laga sameeyo dadka naafada. Sidoo kale waxaa lagu yara qaahinayaa in dad yara dabeecad adag iyo qaar baa xitaa u haysta dadka naafadu inayna runtii bulshada wax waxtar lahayn ku socelin kara, inayna shaqaysan karin oo kale, inay runtii noqon karin kuwa isku filan. waxaa ta kale inta badan ay iyayna u baahan yihiin runtii in la daaweeyo. Dad baa u haysta dadka naafadu inay yihiin dad xanuunala nool, oo runtii arrinta naafanimadu hadha qodobo danbo aynu ku sharxayn inuu si yaro faahfaahsan uga hadli doonaay. Dad baa u haysta arrinta naafadu inay tahay arrin xanuun oo baahan runtii in la daaweeyo. Marka saare khuraafaadka iyo dacaayadaha been abuurka ma aha mid aan ku soo koobi karno barnaamij, laakiin runtii waa arrimo loo baahan yahay bulshada iyo dowladdu intay iskaashadaan arrimaha in runtii wax laga qabto dadka wacyigelin, in dadka naafadu ay seeno kale inaga inala siman yihiin. Fikradaha kala duwan ee bulshadu u wajahdo arrimaha dadka naafada ah iyaduna maxay tahay? Runtii qaababka kala duwan ee dadka naafada runtii waajamaan arrimaha naafada ayaa runtii ah kuwa fara badan. Inta badan marka la eegay naafada ayaa dhaqan ahaan horta marka la fasilayo qaarba waxay u fasilaan si arrin ay tahay naafanimada arrin caafimaad oo kale, dadka qaarba waxay u wajahaan naafanimada arrin samafal oo kale. Marka runtii fikraduhu way kala duwan yihiin. Aragtideedana runtii ah siyaabo badan runtii uga qayb qaadan kara runtii dhaleecaynta iyo takoorka ka dhankaha dadka naafada ah. waxaa kale oo runtii ay asaas u noqdaan dhaqangelinta siyaasadaha iyo habdhaqanka sharci ee inta badan ku saleysan takoorida iyo tacaadi, taasoo runtii ka xanibaysa dadka naafada ah inay ka qaybgalkooda siyaasada iyo arrimaha bulshada oo kale. halka dadka naafada ahi runtii aynay awoodin inay si buuxda uga qayb qaataan nolosha bulshada, natiijadu waxay runtii go'doon bulsho iyo inay xadgudub ku noqdaan arrimaha xuquuqda insaaniga ee dadka naafada. inta badan dadka u dooda xuquuqda dadka naafada ahi waxay u badan yihiin inay runtii fahamka dhaqameed oo kaliya, iyo inkastoo ay jiraan kuwa aada uga warqaba fahamka guud ee imka casriga la jaanqaadaya xilligan aynu marayno ee ku saabsan xaaladaha iyo horumarinta arrimaha naafada. marka haddaynu qodob u taabano, waxaa jira fikirka koobaad oo ah in naafada laga eego uun dhinaca caafimaad oo la yidhaah fikirka dhinaca caafimaadka ee dadka naafada. runtii fikirkaasi waxaa la yara moodaa fikir inuu yahay kaaban ama uu soo kooban oo si marka loo dhiga loo yara arkay inuu runtii caqalad ku yahay dadka naafada. fikirkaasi wuxuu culayska kaliya u saaraa sahray arrinta caafimaadka ee naafanimada. fikirkaasi wuxuu odhanayaa uun
ama uu ku fasilaya in fahamka naafnimada ah faham runtii hooseeya oo lagu koobay oo kaliya dhin caafimaadkooda oo wuxuu oranayaa kala dadka naafada ah inay la noolyihiin dhibaato caafimaad oo runtii u baahan in la xaliyo ama arin caafimaad oo u baahan in la daweeyo marka fikirkani wuxuu keegayaa dhin caafimaad wuxuu laakiin runtii iska indha tiraya fahamkii guud ee ah dhaqaale iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha madaniga oo dhan fikirkaasi bartan iska dhigay laakiin wuxuu culays ku saarayaa inay dadka naafada yihiin dad runtii xanuunsanaya oo baahan in la tabiibo oo baahan in la daweeyo inkastoo dadka naafada ah runtii ay u baahan yihiin caafimaad sida dadka kale ee maadaama iyagu ay yihiin bilaa aadam laakiin in naafnimo lagu qeexo kaliya dhibaato caafimaad ayaa runtii taas lefteeda ah tacadi lagu kacay dadka naafada ah marka dadka naafada ah markaynu ka hadlayno waa inaynu dhinac walba ka taabanaa laakiin aynaan ku soo koobin arintooda arin caafimaad ama u baahan arin dad u baahan in la daweeyo waxa dhibaato inta badan naafnimada runtii lagu arko kaliya runta caafimaadka caafimaad sabab ah waxay u ogolaanaysaa shakhsiyaadka ama bulshada ama dawladda ka mas'uulka ah in arrimaha dadka naafada ah xaliso inay focuska ama culayska saarto caafimaadkooda marka hadii bulshada naafada focuska ay dawladda ama dadka ka mas'uulka ah saaraan arintooda caafimaadka seen markii dhawaan u sheegnay waxay ilaawayaan arrimahoodii kale sidii waxbarashadoodii sidii arrimahoodii dhaqaalaha iyo madaniga ahaaba kuwaas marka meesha ka baxay marka waxa loo baahan yahay arintan fikirka dhinaca caafimaadka oo kaliya in aan lagu soo koobine dhinaca walba in arinta naafada laga yara taabto kaas wuxuu ha dhageystayaal Liban Cabdullaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda xiriirka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka barnaamijkeena qaybta ka hadhay waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dambe ee Xuquuqul Insaanka iyo marin u helida cadaalada waa farsamadii iyo habeyntii isku dubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir waxaan ku dhaafayaa sida iyo nabad galiyo